toban iyo laba sano markii anaga dagaalameen kontan kontan aan u dhimeen kontan kontan maalintii godada waxa loo jiraa shahiidka 2023 loo galay number kontan deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaanada ay kooxaha arxanka daran ay qawaariistu ka geysteen gobol falla xanuun badan dil dhac barakicin iyo burburinta goobaha danta guud ayaa ah xasuusaha gaarka ah oo ay ku reebeen dadka deegaankan goobtan fagaaraha ah ayaa waxa isugu soo baxay dadka deegaanka iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay kaga go'an tahay la dagaalanka qawaariita iyo inay ka xoreeyaan deegaanno kale oo dhowr ah dhammaan ficilladan guracan ee ka fog diinta suuban iyo dhaqankeenna ma noqon kuwa cabsi geliya halganka dadka deegaanka ay ugu jiraan dagaalka qawaariita maxaa keenay in aan shirno sanad kasta isku nimaado maxaa keenay waxaa keenay dhiig badan oo daati dagaal badan oo dhacay xasuus dad badan oo ku dhintay waddanka biimaal ku dhintay la dagaaleen gaalada la dagaaleen toban iyo laba sano biimaal toban iyo laba sano gaalas la dagaalay jihaad diin ahaas ku dagaalamay waxaa dagaalkaasaas ka dhacay cadcaddee laga soo bilaabo ilaa la soo qaasay jilib marko toban iyo laba sano aas dagaalamaya toban iyo laba sano markii annaga dagaalameen kontan kontan aan u dhimeen kontan kontan maalintii godada waxaa loogu jiraa shahiidka 2023 loo gelahay daay soo man meel yiraaho hadda ilaa alaankan waa la arkaa xawaalaha oo dadka tomatoma ay u duwan yihiin 2023 hadda waa la tegi karaa annaga xasuustii xus oo waalidiintaan ay ku dhammaadeen dadkii waddanka dhacay ta ruuley waxay dhihi jireen odayaashaanya nimaa ta ruuley tagaa turaabta taa kuma laha ta ruuley nimaa tagaa carrada taa ka xataa ma ku laha nimaa ta ruuley tagaa turaabta taa kuma laha aabayaashaanya waxay isku xiri jireen faraqyaha yaa faraqyaha markay isku xiraan yaa waxay idhaha jireen ha rooran kaa ma rooraayo ha roora ruux rabaa gooye ha roora farqaha isku xiri jireen annaga maadaama aa soo gaara xasuustii waalidiintaanya qabriyaashaas ay ku jiraan xasuustoodii xuskooda sanad markii la gaaro yaa waagii dagaalkaas bilaabtii ah xuskaan la asaasi maalintan oo kaliya haddii la gaaro culimadaanya maamulkaanya dhalinyaradaanya ciidankii ahoo shacabkaanya kumu kala hirno maalintii jihaadka a soo bilaabti waaye maalintii jihaadka a soo bilaabti waaye taariikh waxaa laga raacuhayaa munkar ma aha dheeliska dheeraay ma aha waxay ka socotaa taariikhdii abyaala oo jihaadka ay soo galeen maqnaysa calaa kulli xaal gaala lulu jihaadi shay dhankaas lulu jihaadi waddanka la xoreehaye jihaadka meehasaas ka socdaa bishii taariikhdii oo jihaadka asbilaabti in la xuso oo mujaahidiinta ay dhimatay in la xuso culimada maamulka ciidanka shacabka in lukari hera taariikh waaye mahan waxaad beri aasaas waaye maaha shay munkar ku saabsan ma aha waxaa la ogaadaa abkaanyaa yeeli jiri awulinkaanyaa yeeli jiri jihaada ay ka soo jeedaa mid la ilaabaya maahan mid taliin lagu fadhisaay waaye mid taariikhi ah waaye mid guwaawis ah waaye mid lagu kala hera maahan maxamed maxamuud guddoomiyaha deegaanka number konton ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay shacabka deegaanka guddoomiyaha ayaa si gaar ah u xusay dhibaatooyinkii ay kooxda qawaariitu ka geysteen deegaanka saddex maalmood oo runtii shaqooyin ah maalmahan ku gadi jirna ay ugu horeyso xusidda iyo ziyaarada allah unaxariista ee hoggaankii ugu sarreeya degmada marka allah unaxariista guddoomiyihii hore ahna hoggaanka tolka biimaal ee cabdullahi cali axmed waafow janatul firdows runtii allah ka waraabiyo asaga iyo jameecadii kale la dhimatay iyo runtii haliyadii kale oo kasii horreysay geeridooda iyo xusidooda shalay iyo maanta ku beegneede runtii mukhtaarow markaas si kale u fiirisidna laga soo bilaabo dagaaladii gumaystaha iyo tolkan biimaal soo dhex maray talyaani asugu horeeyo sida dagaaladaas ay u dhaceen iyo halyeeyadii waqtigaas dhintay shaabi kargaafle macalin kabtooli macal muumin macalin faqi sarsareeye waqtigaas waqtigii ay shahiideen iyo waqtiga halyeeyada oo annaga tiimkeena ay shahiideen runtii waxay iskuu soo wada aroorayaan muddo hal sano iyo hal waqti iyo hal bil iyo wax kulli hadda allah unaxariista cabdullahi cali axmed waafow geeridiisa maanta oo kale ee ku beegantay xusidiisa shalay iyo maantii ahayd
dagaaladii talyaaniga iyo tolkan biimaal dhaxmar iyo ragii waqtigaas ku shahiidadna markii la xisaabo shalay imaanta iyo biriyo ay ku soo kala aaday marka waxaan dhan wax ilaahay asteeyo isku sumad iyo isku mowqif iska dhig waay runtii waxa dareemaysaa daacadnimada tolka sida qadiyadooda iyo dal jecelnimadooda iyo dowlad jecelnimadooda wax kulli daacad ay ka yihiin ciyaartan waxay ka mid tahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay soomaalida caan ku tahay si gaar ah waxaa aada loogu yaqaanaa gobolka shabeellaha hoose sanadkii mar ayaa lagu qabtaa deegaanka aweys muumin xasan aweys oo ka warbaahinta qaranka shabeellaha hoose